حفلة أي سو أجاسيمين ماذا شجالية بونتلان دايسبرا فوريام أيا لغو قبتي مغالة مينيابوليس إيه قبل كمينسورا حفلة دان أيا لغو ماموس ياسانة قرد اللحية لباطنات إيه أساس كدولة بونتلان وحانا كسو قيب قل مسوليين أقون ياهنو فنانين إيه قيبها كردون إيه برشدة وعاداها فوري قدوميها جالية بونتلان محمد أحمد كينان قدوميها أياها مباليو أدرى شعب كقوشي إيه دولة بونتلان كقارتي iyo sida oo kale dhameystirka doorashooyinka qof iyo cod ee ka qabsomay gobolada Puntland waxaan rabaa inaan idin ka sheegayo in ka siiyo yaa waaye Maxamed Ahmed Kayna Maxamed Ahmed Kayna wuxuu ahaa agooyahanadi ugu horeeyay ee University of Minnesota ragii uu qurbaha ku bartay barashada jaamacada kaga baxay barbardii jeeriskii seenaysay aadno sidoo kale maxamed ahmed kaynaan wuxuu ahaa culimadii reer minnesota ee reesin deegaanka ragii dadkan inta soo barbaariyay sidoo kale maxamed ahmed kaynaan wuxuu ahaa gudoomiyihii jaaliyadda san diego oo arrimaha bulshada muujisay u shaqayn jiray sidoo kale wuxuu ahaa maxamed ahmed kaynaan ninkii aniga halkan igu soo barbaariyay ee barayna sida arrimaha bulshada loo shaqeeyo sidoo kale maxamed ahmed kaynaan waxaan soo gaaray aabihiis ahmed kaynaan allah u naxariisteen sidoo kale waxaan soo gaaray hooyadiis ducay iyo aabaheed maanta ku soo gaaray sidoo kale waa faadar waa aabe ilmahanta ku korsaday maxamed ahmed kaynaan wuxuu u helay fursad inuu noqdo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland markii ugu horreysay ee dalka Minnesota محمد أحمد كينان وأحمد بن إسلام أي وكيف تدري دونا حمد كان في مرة إن بنتلان يهدو الله إلمه وحياره قابل في هرب حلو قرنجري قاب كلو كدوان كان حفظ بدن بارد الله إلمه كان جينينا سيدو كان عاو وحن ربا فرصة لنا أن نقفى إليسو أنا مواهبين كي يقول رئيسي أن حفلة بنتلاغي وحن ربا إلى أنتني صوت تانو من الأديشيو وحنو إمد One man, one food is the right thing for Puntland. Waxaa laga gudbay waqtigii isla beeraysiga waxaana loo gudbay waqtigii one man, one food waa arrimaha qofka ku reer Puntland inuu ku xisaabtamo codkiisa ama qabiilkiisa ku xisaabtamo. Ina soo dhaweeya gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ahmed Kaynaan. marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu yimid heer walba oo ay leeyihiin si gaar ah ambaasador Nurki Cabdisamad Xaaji Xuseen heerkan iiga horreysay muddo badanna ka soo shaqeysay ilaa muddo toban sanaad u soo dhawaanaadeytay Nurki waa mahadsan tahay sidoo kale culimaaduddiinka oo inala madaxdeedii oo dhan baa nala fadhida waxaa inala jooga ururka midowda jaaliyadaha qurbajoogta Maraykanka ayaa nala fadhiya waxaa inala fadhiya hooyooyinka quruxda badan gabdhaha yararka caruurta dhalinyarada waxbarashada iyo senator Mr. Senator Thank you very much for coming. I really appreciate it. And dhammaan inta aanan xusin magacooda waxaan jeclahay in dhammaan inaan ugu yeero xafladan qiimaha badan anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota iyo gaar ahaan dalka Maraykanka. Dhammaantii waxaan leeyahay soo dhawaada waa habeen weyn, waa habeen wanaagsan. Annagoo u dabaaldegayna habeenka 26 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland ee la aasaasay 1998. Caawa habeen weyn, caawa dabaaldegayna walaal. Intaas kadib, duluucda khudbadeeda caawa waxaan ku soo koobi doonaa qodobo kooban oo ay ka mid yihiin maxaan ku soo arkay safarkayga Puntland ee aan ku soo maray degmooyin badan oo ka mid ah Puntland. Safarkaas oo hurdadiisu ahaa siyaasadda Puntland ee qof iyo cod. Maxay Soomaaliyeen ka baran kartaa hayaankaas dheer ee la tijaabiyey
أفضل دور قرب جوتة اللي بنتلان أكو عادة هرومركة إيو دقالها دردن قلينتا كم يبنو قشدة حمي النبضة إجالية بنتو كري بنتلان عاو حنوين عالكا كري قوافو إن عن سمايني أما عن سمايني أنه من فرشيك كم يبنو قشدة أقول كان عبو عن كري عن مدح لكا أهيلو يبنى بنتلان ياسر الفورم ومن تاس وعن سمايني أنه من فرشيك بيس عاو عن كل واقع دونه and registration is an abirali dono of kasta or redintulana or the government of Minnesota wahaan ka'ud sari na'i wukanna wadha khamiru wahaan kusaa al-fidda wadha redintulana iya kari ahamad dega karumar la ta'am karum ordan kasta sida amhina dhulubadiyya da ganar sida yudhulu laga kari barlamit dhulubadiyya da yafaf yaad شعب الدولة إسكاشرة يا أوقي نبكة تحي يقليني تهرم الوارا أبوه أبوه بجيلة شصوص علي يضا الله طريق وبنت هذا شفين طبعا ونحمة الدولة تبوت لها يا شعب كيرا وعن سؤال كباهية أساسي أو يدور أوقي دوشة دولة تبوت لها أوقي كبت هاي وحمر الشدة سبيت الأمن يقول يلا أوكاشنا إذا شعب بينا بنتنا وقت اللي كده هذا نمانتي وحمد الله حبيب ونكسر سوق هذا العو أحمد ومرحبا وسردوين ونماشات شكلا رسمي أنا بحب لامن قلت after this مارك تي event من لامن قلت أنا أقول لهم شنو كده بعد إعلان لما أبو حاجة تعصر إلى كسوف بس سلعة وصلنا بس وأنا بعد ستي markii ay xafladda soo dhamaatay ayaan waxaan wareysanay qaar kamid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada waa kana dareenkooda dareenkaaga caawa sidee walaal dareenkayga lama soo koobi karo waxaan joognaa xafladdi sanad guuridi Puntland in farxadii bishbashay barwaaqo waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanado kale oo badan oo barwaaqiya aan iyo nabad Puntland hormar aad u weyn ayaa sameeyay dhinac walba اسبوعيد لا سودا waxa ay jibisay xandaabkii doorashada ee qof iyo cod ah bal dareenkaaga waa sidee dareenkayga aad u sareeya waa soo dhaweyn in aanu hadaanay shacabka Puntland doorashada qof iyo cod ah ee waxaan rabnaa inaan ka tanaasulo dhibaano anaga namatala in aanu codkeena ku ciilbaxna rabnaa waan soo dhaweynana madaxweyne Saciid Abdullahi dalna inta uu ku maatsan yahay inuu ku daray aad baa maasan tahay dalji TV magacaygu waa Cabtaax Abbas Yusufiyey een aad iyo aad baan ugu dhawahay TV-ga dareenkaaga hadalkayga lagama sheekeyn karo caawa waxa weeyaan waa habeen aad iyo aad qaali ah waa sanad guuridi 20 iyo lixaad ee dawladda Puntland la aasaasay halkan waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka tirada badan ee reer Puntland hambalyo bulshadan ka beermay hooyo Puntland burburiyo kacdoon rabbi balayada ka ahay Minnesota jooga meel gobi joogto meel gacal joogto munaasabad aad u qurux badan baan naga dhacday waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland ملك السادون في جوغان إلهي إنه نبض بشبش يبر واقصي هم بلي ماذا حوينا بطلان وحقوقها وحقوقها بالحفيز إيساكويا لقروة رونانتي نماني كاسيتو أهرم بضان أو تاقنا يسنة بوده إذا هو مركا لقاري ما لما ما يسنك هو مركا وآد بوفر حسنا ما أنت إنا كسو خيب كانوا لحلة باتكي لحلة تقوردي ما مقابلتك بطلان قولي يا قوانيمو غير بنتلان وامده هم بليانا يا دمانتين وحد الله نحي قولي يا قوانيمو adi aadna waxa ku faraxsanahay anigu aan idin ka hambalyeynayna mar magacaygu waa Cabdi Khaliif Muuse sida laydin sheegay oo ah nin aqoonyahan oo reer Puntland ku nool magaalada Minneapolis gobolka Minnesota arriga Mareykanka waxaan halkan fursadaan uga rabaa inaan uga faa'iideysto inaan hambalyo iyo bogaadin u diro sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dawladda Puntland waxaan ku soo dhaweynaynaa Master Simba oo ka tirsan jaaliyada Reer Puntland ee North America Simba Kusudo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Simba saad u sheegtay aad baa u maasantay TV-ga runtii aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo congratulations baan leeyahay oo lagu qabtay caawa Minneapolis assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan leeyahay hambalyo sharaf bay tahay iyo farxad ilaa ka soo qayb galo sanad guurada 26aad ee aasaaska Puntland runtii wax lagu farxo weeye waxaan bogaadinayaa shacabka Puntland iyo madaxda Puntland waxaan uga mahadnaqayaa
horumarka ay ka gaareen dhinaca dimuqraadiyadda nabadgelyada iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii xafladdani waxaa soo xiray wakiilka North America ee Puntland Mulki Xuseen oo hambalyo u dirtay shacabka iyo dowladda Puntland guulaha ay gaareen. Hore madaxweyne Saciid Cabdullaahi Tani, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Lagator, waxaan salaamayaa baarlamaanka Cabdisaaq, gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo 26 sano oo jirsanay, waxaynu ku soo qaraarnay barwaaqo, waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Puntland halkaa jooga. caaw aniga waxay ii tahay sharaf gaara 10 sano inaan halkan joogay oo aan ahaa gudoomiye iyo wakiil Puntland. caawa waxaan faraxdiyaa hoolaa ka soo shaqeeyey, wax badan aan ku soo kaamay inuu maanta joogo Maxamed Kaynaan oo maaragtay Puntland ay gaartay inay doorasho ka furto oo maanta gudoomiye ku yahay oo ku faraxsanahay midin waxaan ku rajeeyaa inaad la shaqeysaan.